inan yahay rakaab jare iyo lefarooga jiilaalba raxan geesbiciidla iyo boqor raaftameera inta gaadhi lagu raray xaafuuni raamale iyo dahab ruuma laga keenay iyo liidmadooba raariyaan raasi lagaga soo gadino baabuur rabaasayo raarku ugu dhigaha joogaan qolqolkiina lagu rogino sixintii dayrta laga reebiyo garoor raaga raagood aan raashin lagugu soo darin oo rajalaan ciir dhamine riyaha maadan cayde waxaa tahay qof reygaleen oo lagu riday dalluun dheer oo rodol miise lagu sadayo raxaraad kaliileed waddo aad raqlaynaysa iyo dhaanaad rogaal celisiyo roob ku horay daadays rimay aad ku doogridiy rabdal maaro guridiisiyo raran baad la dubayowdo rifantoo daldaalyowday raaxada adduunyada iyo risiq haddii lagu qoray oro degalka rays kale khayrkaa ku reeyeen iyo ragga goba ka gurday isaguna riyooliba ku sheegayaa gobanimo iyo demeel nimco iyo waxyaali anti cambaro hees bay tirisay labada midha ugu horeeya ay maahmaah noqdeen kolley jirada ayra dadka dhegaystay inta ay kala baxaana oo geeli iyo riihin ay ku sheegayso oo dama yidhi ragga goba ka guurdayo oo riyoolihii gobanimo iyo meel de nimco taalama ku sheega waxay tidhi inay yahow gun baa tahayna gole lagama odhan karo hadal gobi ku haasawdo la gartanana maad odhan dee shirna laga caayi kari maayo waxaad la timidoo wax la sheegi kara maa hadda ri iyo ciir iyo baad ku wareegaysaa meel de gol aana lagu odhan kari maayo ino ceeb iyo de gunnimo laguma odhan kara laga sheegi kara maayo inay yahow gun baa tahayna gole lagama odhan karo hadal gobi ku haasawdo la gartanana maad laakiin guurti baad tidhi dantu waa gar iyo xadhig iyo silsiladaan la goyn karin buuraha goshoodii iyo guban baad ku hana qaad riyaha u gumara a guriga u hoyataan nin ragoo la gowracay baan gashigiisa kuu imanne geel xoolo kuma jiro hikaaya yacnii mashkiladan dee wuu kusoo gaadhini wax nin la dilay kaa dhaqaashiya riya laguma bixiyo ma kutay riya mag lagu bixiyo nin ragoo la gowracay baan gashigiisa kuu imanne geel xoolo kuma jiro ana gaanka aan ahay nimaan gaydha soo tumin oo gurin laga xaraynay gaafkiisa lagu qalin goolnaaxay iyo awr hablaha iyagama guursada marka horeba nimaan geel ahay in gaafkiisa awr lagu qalay inin oo rama dhalayla keen oo riyadee wataa marka horeba hablaha iyaga ma guursada ana gaanka aan ahay nimaan gaydha soo tumin oo gurin laga xaraynayn oo gaafkiisa lagu qalin goolnaaxay iyo awr hablaha iyaga ma guursado dadka kale gurweligaa guudka ha iska saarsaarin horta gara waxaan ahay bay tiri weli maad fahmin weli maad gaarin bay tiri horta bal qiimahayga malaa kuwii aad la heysay tay baad imoodey wuxuu yidhi hurre mar haddaan gar iyo garow midna golaha lagu hayn gacmadaalis mooye hal abuurku guul ma lahoo gabadh yahay godkii hore gabaygaage kama kacuno waa lagu gumada yahay geraaradaadii markii aan fallama guray maansooyinkii goba gara nuugta lagu daray ciidda gelisay jeeniga gaaleefta soo saartay lagu gowracaata geed sidaad u laalaysay gaasaar u dhilanaysay muqorbaas u goobaysay neerga ugu galoolayd baad guri dhig iyo reer seegto gabdhii kula filka ahaa beri horaa la guursaday gaash caruura yeeshay xaggintaadii buu ku soo noqday adna gabashi baa tahay oo waa kaa garayskii guudkaaga ku engegay kakac goobta higileed haddii ay gunnimo tahay waan ka gaabsan doonaaye werigaa galluubna woo gurigiina taagna woo kurtimada ku gaamuray iyo ha ku gura gardhaaluhuyo adoogage habaas weyn iyo geylaansa buulcaws wadku ha kugu soo galo oo geerida ku dhowr ciilbi haddaa taladiid aniga diiday anugu dee meesha ka tagun baan ku lahaa iska sidaad ah waado guuno dee kugabow halkaana waxaan yar muujin lahaa ereyga la yaado kurtimada ku gaamuro iyo ha ku gura gardhaalo dad badan baa ereyga gardhaalaha in badan baa la weydiiyey qofba dadba sibay u macneeyaan laakiin sharax badan oo imika asaliyana inaga laftoodu ma taabanayo laakiin waxaan sheegayaa inaanu cay ahay meel cay ka duwan uu yahay inantaa heestaa inantii waxay kaga jawaabtay cambaro inayow dhismaha reer dheeldheel laguma helo dhalanteedna noqon waah wuxuu guur tana waa heesaha cusubeeda wuxuu guur dhig iyo udub iyo dhidan muuqda yeeshaa ama uu dhammays yahay markuu sidigta dhowr wiil iyo ninkuu dhaadan leeyahay ee gabadhaan dhag yahay midna lagu dhaliilayno wiila socota dhaadh iyo hobeladu dhugaageen lixdan dhugora iyo qori iyo dhoodimeer ka bixiya dhoodimeer ka bixiya ee dhexan tiro daryeela ah oo sida dhool kaliileed ka hiraaya dhowr mayl duddada looga dhaaba dhoodimeerku waa faraska duddada looga dhaaba dhalinyaro jaraysani toddobaad dharaaroo dhaantada uga garaacda haddii kalese waa dhicis iyo biyo dhaalgal oo kale mar haddaanad geel dhaqan oo dhakabiya inta u dhow dhex yar kugu foofayn hurow qalanjo qoor dheer iyo darbaanaha dhulbahantaha
waxar yaro dhabi jala iyo dhuga aad ku heli may sidii orodo mid dhuga faayo dhuga goob ka dayday degmadii nikula noqon ka la qabay tan ku heli may sidii waxba aan wulin bahashu bahashu afar qodob bay inta badan garaacaysa heesto marka laga tago adigu xagga dambe niman baa ka soo galaya oo inanta xagga safkeeda laakiin laba dowdu laba afar mawduuc ay garaacaysa keela iyo riyaa way garaacaysa hawd iyo gubanna way garaacaysa gubanna waa la isku garaacay oo hawd iyo geelana inanta ayaa ka heesaysa oo ku faanaysa gubanna iyo riyaana hurri hurri ku faanaysa mar haddee labadooda wada hadlaya kulla geela la isgaran geelaha iyo riyaha kullabadii degmoon kullabada qof oo iyana waxay leedahay hawd gubanku waa meel kulula waa ka isaguna wuxuu leeyahay hawdku waa oomane iyo dhal qolofo ah oo aan waxba jirin intaasaasay ay isu garaacayaan heestaas hurree wuxuu kaga jawaabay ay leedahay orodo mid dhugufa iyo dhunga guban ka daydo wuxuu yidhi inan yahay dhismaha reer hadduu adiga dhoon culus iyo kula yahay dhadhaab adag waxaa jira rag faradhu xuloo teeriya dhallaanimo dhaqab iyo daldaaliyo iyo dhabarrarasho iyo silic iyo dhaameel ku noolaayo qaalmo dheerabka loolaayo lixdan uu ka dhuradaayo isagaa dharay xidhatiyo dhuunigeeda ka adkano waxba meel u soo dhigin hadba inanti dhaayaha iyo dhabankeeda loo bogo dheeleer ku guursado weliba lagu dhibaatsa dhadigana adoogood maalintuu wadhuun dhabo inkastuu kundheeha iyo dhaqda xoolo fara badan ama dheeman iyo gini mise dhaxa la soo tubay dhooba kama dareersadaan oo horweyn dhiilka loo culay kama dhaansadaan xeeladee geelan maxay cambaada dheer ee dhucilaha ka reer hawd gidi ugu dhabriiraane talow dhugiya eerlaa dadka loogu dhibay dee dhaqanka soomaalidu wuxuu leeyahay haddii boqol halaad imkaan kaa bixiyo kolley waxba ka qaadan mayse reerkinu baa qaadanayay dhaxalkana dee dumarku shaqaba kuma leh oo mar haddii odan kale oo dalaga soo kaca geelanku haddaydaan arkaynba maxaa horta ragga kaga xidhaysaan buu leeyay geelan la arkiba maysaan maba qaadataanbe dhaxal uma qaadataan oo mag uma qaadataan oo yarad uma qaadataan maxaa ina dhawe odaygaasaa qaadanaya kolley dumarku waa balla dee adugu ninkii guursada iyo reerkiinu baa tahay maxaad geelan kaga daalinaysa cambaro heestii way ku soo noqotay heestan dambana waa kuwa aanan markii hore qabanin waxay tii gabaygii saldhigi waayo muddu goorrog iyo gabax iyo wanka gowrac taagnaayo googaalihii badayo is afgarashadeenii gebi baa ku kala daahan isafgaranayna oo dee waatan hadalkii dhaqaaqla ayahay gebi ba gebi bayna kala dhex yaaltay oo adina meeshay riyun baad la taagantay gabaygii saldhigi waayo muddu goorrog iyo gabax iyo wanka gowrac taagnaayo googaalihii badayo is afgarashadeenii gebi baa ku kala daahanay wuxuu yahay go-aanki iyadaan guulla igu qaban inan yahow hadhuudh garaw iyo galay faraqa lagu sido gabal dhacay la ii keenay iyo anigu garas ma karin karo marka hore ilaahay bay leh garas ma karin karaytu karin karay ha gacal soo sadaadoodoo gaajo igula soo dhacay iyo guursada ma siin karo iyadaan guulla igu qaban marti gooman iyo xidid iyo tol gargaari soo biday iyo gole culimo diineed gaadeeri aan dubay iyo hilib giro laga jaray iyo gudur soo ma dhigi karo galaxyadan bannaanka iyo laaskan bari gudooda iyo anigoo garyare aal gosha dabada buurdhaab iyo argeer dusheed iyo gawraar ma degi karo waa buurdhaab iyo waa dhulkii dambe ee waqooyiga aan dhulka ilaah dee igu dhulkaa ma degi karay ma kara ilahay may ma badin ilahay anoo gocay karuurkeed iyo gaawo xoorre dhami jiray oo lay gaxsho maandeeq garo oo daldaaliyowdi iyo riyo guran gujayn maayo silacaa guulay ma badin ama sidigta gooraan iyo geel u dhaqo darmaana ama inan garaad dhalay oo sida gariga qoor dheer oo sanadka guudka loo dabay orgi geesa toorla iyo gaabacad ku heli maysid gees kale ka hanayd gees kale halkan kuma jirti meel kale la doono dhinac kale kahanaydbaadhbay jir hurre wuxuu yidhi cambaray gojaxadii gosha kuugu laabnayd gowska waxaad ku haysaba gibishaad ku daahaysay iyo go-aad saartay qarin waayo awalba waad gelgelanaysay inaad tahay qof gadaweyn oo guulla u samafalay geeraarka dulculiisa iyo gabayga u markhaatiya da'diibuu isna soo celinay waa su-aala gooday berigaa gaanka aan ahay iyo gobollada isaaq dago gamo iyo ilaa xeeb guuf magaalo laga keenay iyo geeda iyo wax awsaro labadaba ku gaabteen gocasada iyo heliga iyo midhaa garaska quuteen ilaa waatan tiri anuu garasma karin kare gocasada iyo heliga iyo midhaa garaska quuteen ooriyaha marsiya guban oryaha masiya guban gadigiyo duqsigu fulee gaajada la xoodmeyna gabalka uu dam noo yidhi reer hawdna gobta ahaa laga gaata qaalmaha raggii maadgambiyo jiray iyo maxamuudna garan waaye adigu gaafka caynaba iyo damalkii gamaadeed iyo goobkii ku yilmixaniyo mas galaalan baata mise dhuuxa gorayada iyo guugula heenkiisa iyo geedla baad ismarisa ilaydadaa wax sheega anagu weynaye garaska la cunay ee wax kale la waaye xeebbaa baanu joogno de kada midhan bay leedahay adigu dee da-da maxaad marka horeba isu qarinaysay sheekada odaygaa maadgambiyo jirana weydiiyo garan waab garan waab
ragii maargambiye jiray iyo maxamuudna garan waayay aduu gaaf ka caynaba iyo damalkii gamaadeed iyo goobkii ku yil maxan iyo maskalaalan baata meelahaasna waa meelaha da'weyn oo caynabi waa adiga sar sugaantan badan bay ku jirtaa waxayna aduu da'weyn goobka leh maxan waa goob da'a dhow qarni gamaad isna waa goob kale oo isna muddo dheer ee maskuna cunbe badan buusna jiraayo waka maskalaalan baa tahay mise ruuxa gorayada iyo guugule heenkiis iyo geedla baad ismarisaayo iyagaa ma guuraan iyagu kastaba gashaantada iyo darmaan guudka loo firay iyo geenya qushay kaa dhiga goblan iyo ilaa silic iyo beryaa geeri ka ahay maxay galangal hireed iyo soo joogtay goobaas goblan iyo ilaa silic iyo beryaa geeri ka ahay maxay galangal hireed iyo soo joogtay goobaas inantii waxay tidhi ambaro intaan kuula iyo qooq iyo ku kabti lahaa qow intaan buur intaan karo riyaha kaalay odhan la anoo fiiq karoy kale kubkaa intaan ka jabin ilaa ka soo dhacaya intaan kaba qaraaficoo la karkaray cagelin la intaan kulan intaan dhilo xigtada garas u karin la intaan ubad kariiriyaho kaliya buuran sidan la dee horreen malaa ninkii arkay aragii waa nin gaaban oo madan oo aada u gaaban inantana dee qoraxa ugeed ba waxa la odhan jiray laanta bari qoraxa ugeed anigu waan la kulmayo dee reer iyo afrika waan lakulmay reer aad qurux badan horen waa nin gaaban oo madow dee dabadna saas ogta waxa sii wallahi adinkaasi ku gurta waxa la tusay uun iyadoo horeo kale u sidee tahay sa waxay tihi intaan ubad kariiyo kaliya buran sidan leh ajaab yar saasaan u qabto ora yidhi war maxaad fool xumadaydii intaan ubad kariiriyo kaliya buuro sidan leh kelidayda aan joogahay kenny doorbit sidaas aan iska gaboobay iska guumoobay kelidaydaan wuxuu kaga jawaabay gabadhii habeeno qof lihi hir naqliya tigaad ma arkee taxar yar waxa laga dhiijiyay himiraa mudsataan mooye reer hodana gurigiisii ah qablaydinaan arago hadhow baa ku foorara hablihiina ciideed oo qof han yari mahana qaade guuliyo hayaan dheer iyo hardacaar kaliileed iyo hawdaad ku raxan raadiyo jilab haaruf kugu reebiyo haylo aan la maydhayn iyo adigoo hariiryalaho iskagiya hareed weyn oo gaajo iyo haraad qaba hiraab araha lagu kiciyo hunufaa ku guursada iyo hulqo ubadka sididiis iyo waxaan kaa hor taagna haadaana soo joog bu ana waxaan kaaga digaya mushkiladaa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 
aan dhaan lahayn waxba lahayn yaa iska darsan oo biyuhu buuxaan waxay tiri inkastuu la aad yahay oo lama sida mawaashiga ama uu laalo falan yahay oo hantida leefo oo liqo ama aanu laariga yala labaa colaadeede goobaasta leebigu maadhinka lalasada lowga aanu soo dhigin mar haddii lamaana ayo laadhayaan xiniyo raguuda libaax yahay ama nacasaad ama fulay ha ahaado mar haddii ninku iska ninuu doon yahay oo kolle wada marka ka sareeyo yasayo mar haddii lamaanaha iyo laadhayaan xiniyuhu ragu wada libaax yahay lakiyay adduunyada lahwiyada seeg mooye laga gaadhi waalimin oo laalowday maasadii oo laaxid baa u baxay heeste waa la yaabay inay yahow gabadhii lixiyo toban jir ahoo cabaadhyaha ku yaal luqunta iyo laafiyaha iyo garaaraha iyo hiddaheeda loo bogay oo kuwii stigta mayliig iyo dhaqday ladi iyo heemaal soo loodi waaye iyo atide ladaab waxar iyo cana leexa oon moodo riyo loolimaynayo laa galay salaadii buur ku daba liqdaaro oo weliba igu lixiib noqo lahan aad lamay dhuftiyo laxawgaa lagu kee ina leylka murugoodiyo leembaxayga jeclaabay mahadsani aad iyo aad baad umahadsan tahay barnaamijkii halkaasaan maanta barnaamijkii koowaad ee aan ka qabanno abwaanka yuusuf cusbaan cabdulle oo ku magac dheer yuusuf shaacir intaas ayaan cabdulle kusoo gabagabayneynaa iyo sheekadii hurre iyo cambaroon halkii kasii wadi doono marwooyin iyo mudan ayaal tan iyo intaan dib u kulmi doono ee aan ku kulmi doono barnaamijkan tixmaal qaybtiisii labaad waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo nool kulanta
mowduucin iyo mudanayaal habeen wanaagsan waa barnaamijkeenii tixmaal barnaamijkii gabayga ah iyo gabayaaga marti sharafka koowaad ee barnaamijku maantana mar labaad waxa weeye yuusuf cusmaan cabdulle oo ku magac dheer yuusuf shaacir waana sidaan horeba idinku sheegay barnaamijkii labaad ee aan ka qabanno yuusuf shaacir waxaana idin daadihinayaa aniga iyo cabdalle xaaji waqtigan nasashada uu ku maqan yahay maxamed cabdilaahi riiraash cabdalle waad mahadsan tahay maxamed daahir waa sidaa uu sheegay maxamed daahire barnaamijkan waa qaybtii labaad ee aanu ka qabanno yuusuf shaacir qaybtii hore daawadayaal si aad la socoteen ma waxaan kusoo qaadanay sheekadii dhexmartay hurre walanwal iyo cambaro sheekadaas oo ahayd heelo habeen caroos ay ku kulmeen isla markaana lagu kaftamayey ninba wuxuu ku faanayey oo aada u dheereed saa daraaddeed baan jeclanay inaan laba qaybood ka dhigno iminkana waa qaybtii labaad yuusuf inuu noo soo korxaadiyo bal sheekadii wixii ay ku saabsanay bismillaah horta kolley waxaa iska jira markii horena barnaamijkii hore kolley waan yar dulmaraya waxaan marka hore bogaadinayaa qabanqaabada ama aan hambalyo ama mahadnaqba hadba intii ereyga ku haboon waxaan u jeedinayaa qabanqaabadii barnaamijka iyo la kulankii halkan ama soo dhaweyntii ama sidii ay u qabsoontay barnaamijkani aniga kolleyba markii igu horreysay jabuuti aan imaado ay ahayd waxyaa badan oo aanan filaynin ama sawir badan oo aan haystay maskaxdaydu ay si kale noqotay ama sidii aan filaya aanay noqonin oo ay laga yaaba inay ka wanaagsanaatay marka anigoo guud ahaanba hambalyaynaya studioga t v-ga iyo shaqaalihiisa haddana waxaan sii bogaadin doonaa cabdulle xaaji iyo maxamed riiraash iyo maxamed daahir oo aan filayo inay ahaayeen salaamadii aan kusoo degay markii aan barnaamijkii hawsha gelayay waxaan kaloo isla bogaadinayaa hurre laftiisa oo ah ninka aan sheekadani ku socoto ahna ninka runtii waktigaa dheer ilaa intaa ururiyay ee qoraya isku dubariday isku hagaajiyey dabeetana ka soo saaray inay wax noqoto waayo in badan waxaynu ognahay cayaaraha soomaalidu inay ama dee dhaqanka soomaaliduba iska luma inta badan oo qoraal baan dee jirjirin marka isagu dabagal badan uu sameeyey ayaan runtii ku bogaadinayaa mustaqbalkana wax laga yaabaa waqtiyadana haddii insha allah la awoodintiina wax lagu bogaadiyey wey waana wax lagu bogaadiyey intaa howlaha qabto way yaryihin aad bay u yaryihin waxaana suurtagala in haddii ay suurto gasho la qori karo oo la qoro waxaan usoo baydhayaa mawduucan isan markii horeba soo sheegnay wuxuu ahaa waxaa lagu kulmay meel aroosa laakiin sida ka muuqata ma ahayn wax habeen iyo laba iyo bil iyo intaa socdee waxay ahad wax muddo dheer lasku soo noqonayo habeen ba cayaar laysugu imanay sida ii sheegeen labada dhinacba markii aan la kulmay dhinaca hurreyo dhinaca cambara labadaba way sheegeen malaha xilliyada dee roobaadka ee barwaaqadaaba inta badan cayaaraa la qabtaa ilaa jiilaalkii ilaa xilligii kale xilli roobaadkii kale sa ii sheegeen way soconaysa habeenba meel lagu kulmaba laakiin bilowgeedunba arooska ka bilaabmay oo ambabaxeed ah marka imika qaybtan dambe ama dee siday u dhan tahayba waxa laga yaabaa kolley heesaha soomaalidu ama cayaaraha soomaalidu ama dhaqanka soomaaliduba wuxuu inta badan ku salaysan yahay reero oo sida loo kaftamayo ama loo wada hadlayo ayaa reeraha marmar lagu dacaldegalaysugu faanaya lasmaagayaayo inta badanna dadka miyigu naxri badan ma lehe wuxooda waa iska kaftan mushkiladu meeshay taallaa dee waa magaaladawaa la siyaasiyey waxaan muuqan baa dadka reer magaalku inta badan isku haysta laakiin reer miyigu wax la yaqaanna way isku dilaa si la yaqaanna way heshiiya ama daaq ama ceel ama gabadh waxbay isku qabtaan la garan karay marka waa iska kaftamaan reeraha waa ku kaftamaan iyadatoodu naxrimaleh taa waxaan uga jeedaa dad badan baa marka magaca reerku dhegtooda kusoo dhaco aada moodo inay qaraybsanayo wax ku cusub ka dhiganaya iyagoo aan ficilkeedii iyo sidii xumaa ay u wadeen iyo sheekadeedii xanteedii daynaynin ayaa haddana haddii reerka lasoo hadal qaado oona qabyaalad buu ka sheekaynaya marka kolley qabyaalad soo nooleyn iyo ka sheekayn maayo taarikhda waqtigaa dhacdaydhacday iyo kaftankiiwaaba la garan karaya soomaaliya intii ka dambeysay say u rugmatee waqtigaa wixii ka dambeeyey marka sidaas baan taana uga afeefanaya inaanan anugu ama barnaamijkanba xumaan iyo qabyaaaan looga jeedin ee taarikh soo nooleynteedu ay tahay in badan oo af soomaaligii hore inaba ku jiraayo wax la bixid leh inaba ku jiraa marka haddaan usoo noqdo bilowga kolley laba nin oo kale ayana soo gelayo oo midba isna halkiisaynu ku gaari doonaa oo inanta la safan
waxay noo joogtay ruuroo yidhi waxaan kaa hortaagnay haadaani iyadoo xilliga hore layskugu faanayey riyaha iyo isagoo riyaha dadka riyaha dhaqdu ahaa inantuna geela degmada xitaa waa degmadiina waa oomane iyo hawiyo waqooyi intaanad gelin waxaa ciyaarta kolka maaragtay laysku soo baxay ee la heesayo tani waxaa ka muuqatay in qaafiyadda kolba laga baxayo oo ninba meel uu ka qaadayo kol ga-da loo boodiyo kol la-da kol xaada kolkaa maansadan waxaa lagu yaqaanaa inay deed qaafiyad keliya ka socoto marka heesaha iyada xeerkaa u fasaxaya iyada waxa ay ku kala duwan yihiin maansada hadee sheer xarafka ka socotaa shardigu waxa weeye ninka markuu gabay tirinayo ama dee laysu hal celinayo kale waa inta badan xaraf way noqotaa adugu marmara xataa silsilada laftooda waa laga baxaa xarafyada oo xarafyo kale waa la galaa laakiin cayaarahani waxay kaga duwan yihiin matalan dee caawa markii laysu heesayay habeen dambaa laysu imanaya haddana mid dambootii xalay aan ahayn yaa la qaadaya hadda yaa la bilaabaya habeen dambana mid dambaa la bilaabaya habeen walba meel cusub kolka iyaga waa u fasaxa inay kolba ka qaadaan qaafiyadday doonaan inta badanna waxay habeen hore maba adeegsadaan iyagu wax cusub oo bilowa adeegsanaya iska dhacda inta badan marka inantii heestaa waxay kaga jawaabtay markuu yidhi waxaan kaa hortaagnay haadaanay soo jooha awoodiga dardaaran iyo uu talabixin siinayo waxay tidhi inkastuu la aad yahay oo luma sida mawaashiga ama uu laalo falan yahay oo hantida leefo oo liqo ama aanu laariga iyo gobaasta leebigu maadhiinka lalansada lowga aanu soo dhigin mar haddii lamaanaha iyo ladhayan xiniyuyo raggooda libaax yahay yani wax kasta ahaada ama filay ahaada ama nacas ahaada mar haddii inaan ragina rag u yahay oo dumarka laabta u garaacayo mar haddii lamaanaha iyo ladhayaan xiniyuyo raggooda libaax yahay la keeyay adduunyada lahwiyadda seeg mooye laga gaadhi waa libinoo laalowday maansadayo laaxig baa u baxay heestee waa la yaabay inay yahow gabadh lix iyo toban jir ahoo cabaadhyaha ku yaal luqunta iyo laafyaha iyo garaaraha iyo hiddaheeda loo bogay oo kuwii sidigta mayliig iyo dhaqdayladi iyo heemeel soo loodi waaye miyaa tidhi ladaab waxar iyo caana leexa ool moodo riyo loo limaynayo laa galay salaadii buur ku daba liqdaaro oo weliba igu lixib noqo lahan aad lamay dhufti iyo laxawgaa lagu keen inaan leylka murugoodiyo limbaxayga jeclaa bay tii meesha ku basade oo ku jabo ayuu danaynaya bay too jecel yahay heesta wuxuu kaga jawaabay hurre kolley dee waktigaan malaa hadba si inoogu saamaxo erayada qaar baa jira af soomaaliga hore aho yar adago kolley da yarta in loo yar sharaxo laakiin bal intii hadba awooddu noqotaa unbaan tijaabin doona wuxuu yidhi inan yahay qofkii ladan baa dhabanada labeenta le iyo laba cubeen u sheega waa tii hurre kaga jawaabaya taa inan yahay qofkii ladan baa dhabanada labeenta le iyo laba cubeen u sheegaayo nisahada lilaahiya bay laakiin u qaataa hadii jeer dumarku waxay moodaya inu wax la qarinayo adoo hadda run bay u sheegayo iska daacad waxbaad qarinaysaa jira nise hadal lilaahiyabay laakiin u qaataan oo laangarowday maansaduye inkastuu niliid yahay oo lex ku sheegay ehelkii ama uu laasta gumarada oo xoolaha ku loofaro ama aanu luufluufka iyo lalaba colaadeed weligiiba leeb ridin kol uu qaalin layliyo hoo lama adiya dhigaa qubay oo lureym xasta kula raro ama uu laas dhuraalo ah kaala shuba la oongubay ama uu maalin leeleel marti loomanayo gacal iyo wan u looga goomane gamba inay yahay laboodquus iyo gambanimaan lilaynayn iyo sidiisaba la aad malaho hiba looxa ugu taal iyo burji baa ku laabudan iyo deeqalaan la ciifay kolo waxuun kula qabto nin ragi quusba malinbuqadunool yahay deeqalaan la ciifay ninay luuray aan kula taliye laandaaqa naagood iyo laqan dumar ma liibaano laqanka waxaa la yihahdaa had iyo jeer dee laandaaqu iska macruufe waxa soomaali ahaan waxaa la yihahda skoli sana ugu aqaanay sugan badan aan ku arkay waxa iska loofarko kale ah dadka iska dabshaanka soomaaliga la yihahdo qofka siduu doona skasiduu doona iska yeela dabshaanka meesha doona iska maraye wuxuu doona iska samaynaya luulayaan kula taliya laandaaqa naagood iyo laqan dumar ma liibaane habar wadaaglag iyo bari iyo gadhoor lagu ladaadiyood iyo sixin gaadis laga lulo iyo laasin iyo muriyo dahab iyo waxaan kuu hayaa lacag iyo guri laydhle iyo sade cambaray lahiinsiga iyo hadalka lee dafuulka iyo hanku waa ku lumiyaane indhaha hoos soo laabo lafahaga maaray bu lafahaga utaro maare lafahaga maare buli meeshii horeba la iskala yimi wuxuu leeyahay dee u dambaystii adigu bal horta isgunaanado waddo kala jeexo waxay tidhi inantii cambaro waxa la yidhi hurrow oday hayin qalad jiraa yidhi ruuxu hadduu hamuun qabo heesahani waa kuwa aan ku jirin silsiladii hore
waxa la yiri raw oday hayeen qalad jiraa yiri ruuxa haduu hamuun qabo wuxuu sugayo hoomo iyo dhagahiisa hawraar iyo hadal iyo warkuma duxo oo hunguriga wad kama taliyo waata samaa tiraa hada meel hoos doonaysa hada waxba kama taliyo wuxuu sugayo hoomo iyo dhagahiisa hawraar iyo hadal iyo warkuma duxo oo hunguriga wad kama taliyo markii hore qof ehel hiifo waxa jira habaar qabe waalidkay halaad mudo iyo waligay hoos ima oran holan aan la daran deer iyo baahi huba qaada ayaa haweena kuma korin habla weyn mid yaray dhaaftay oo gayaankeen hareer maray iyo guunamihii hayda leh doqonaan xilkeed hanaan iyo doqonaan xilkeed hanaan oo hawsheeda ka adkin iyo habasna mihi caanya quruxdana hirgeeda leh iyo midhar ducol halowsida iyo laan hareeriyaana haybtayna ima gabanoo halqiga reerka ugu badan ee hodannimana ugu dhow iyo harta ayaa bayga dhigaya maxaan hooyagii guban iyo hantiyaraha iyo dooriyaha dalashku falayaabay ilaa intaa midna uma nigi qurux iyo karti iyo reernimo iyo midna uma nigi bayt maxaan dee riye iyo guban iyo wuxuu yidhi hurre ambaray hubaale iyo human xaajo lagu galay horaa loo midiidimayo huwan way lu goysaa meelaan hogrubba lagu hayn baa sacab laga hawadiya qaaliyay had iyo jeer hindisaha bilaashka iyo hiyan bilgahayn baa haadaan idii qodoo boqotiin ku haydhaay moogtay haweeyaay inta gabadh hanaan wacan oo heemaalka kula mid oo hagar iyo wacays dhalay haydhaf magaca daarood iyo hartinimo ku guursaday qabri loo haduudalay ceel dheer ku hawtiri moogtay haweeyaay inta qalansho hoobale iyo darmaan loo han weynaa hangay laga inaabsaday iyo horor iyo midayrsan haamaha saraanah iyo hartinimo ku faragane cidlaheeda daabaysa la harsadan darxumadii madaa warbahaye buu dumarka waxay ku jabeeneen ree hebelbaana maxay guud haldhaale iyo hootanuug cadceed ogo horuntooda jeceshahay oo wiil kastoo haliyeyahay horweyn inuu kasoo dhuro iyo heet isula diyaar yahay fiidkii hitaqiyeeno laga hoog xilkay gabay ku gambeeyey hadhuu madhano haad iyo waraabaha reer hawdu nuugi xabayaana heesuu hoos ila daadegina waxaan doodi kaga hadhay inkastan guhaba tacay iyo rug haween sadkii yaaliya kugu baaqa dhoon hilan meelaan laga habeertoon oo maqan kaa haraada inoo hayaan lagu dhafriiray inoo hantii kaa yaraana inuu cadu kugu hujuumi hadhac iyo dal nabadeed ku saasho hoobaan weli degmadiisii buu ammaanaya aad iyo aad meeshiisibu ammaanaya ku saasho hoobaan kolay aadan ahaahe iyo hawraarsan odhanayn oo helinkii banaanaa iyo hoosadii nimcadu taal hayjada kaaga xidhan tahay isna habar wadaagay ku habaari maayo hilba aygu kaa yaalli hooday nasiibkaaga iyo kuma gaba habeenkaa heliyo ha ku hadlay ducana ku dar kolayba dee waa kaasoo adiga dee markaasi runtii heestan ay tirisay ay ku sheegayso dhulkii iyo isagii meeshanu nimcada ku sheegay ayaana bal fikradda ka haysato waxay tiri canqab iyo dhul buuraa iyo cal madow baad ku weynaato boqol ciida laga dhiijaa cunto lagaaga dhigi jiray oo caqliga habar jeclaa sidaa dhulkaagi weyn anigii cidda aan ahayba dhulka ciid guduudda iyo carsida banaanka iyo caadaanu joognaayo ka cayaartumaynaaye maxaa ciilka aan qaba iyo cimrigay kaagalabay tiri anigu hawd baan joogaayo halkaasaan deganahay wuxuu yidhi hurre gabadh yahay cilaashii baa dib usoo cusboonaysay ana ii cugwaadigan soo celiyay hawshii caqab iyo dhul buura iyo cal madow buu fadhihi jiray cod yar baa lagaa yiri waxaa tahay qof caamahan cal iyo buur wax ka aqoonini cari hoodana weeyaanu cabsi iyo kulayl malaho cudur iyo xanuun malaho cud yar iyo wax gaaja cid ku sheegta lama arago dusha lagama caariyayste durduradu waa isceliyaan bandaraduna waa cudhfo waa lagu caraaba boqol ciido laga dhiijaa cunto lagaaga dhigi jirayna cod yar baa lagaa yiri cudulka iyo gadhoodkooda iyo caanaha riyaha dhalay hadday kugu canqariyaan ama aad cawlamaal tahay maskaxdan cawsku kaa baxay caaradu ku xidhanta iyo dhagow kuma cafuufneen oo calam jidan ma noqoteene cawdaada gunri lahay aqligamamayaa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 
uu gelinay cilada keenta waaladii cirq idinku soo duxa idinka caado walahay sheekada ha soo celin xagga anaguma joogno calaf waxaan ka sugayaa ragga caada soo joogana cod yar baa lagaa yiri inta uu caleengeedii carasada ku yaal yaale caanaha yar iyo xabagtiiyo midhaha cunaysaa weligii way iscajabisaan oo caasha way isa saartaa barwaaqadii hawdka joogtaan dee aan aydaan haraadinde markase uu caleerku gule ee cashatabka iyo dhaqayadu magagu ay cilaalaana jileen carkaagtamay dhaanku caynu dalandalo ee cagacadaan ku fuliisaan cambar baanu noqonaayo cawda yadaa ku gamaadaane cadarka ad arkaysaay canka buubsa hadallada oo casho dhowbaan leenahay marka reeruhu abaarun ni hela markay abaar noqotay la soo aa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 a
hadal kale oo dee iidaan lahoo dadku dhegaysan karaan. Ka tagi hadda aan gudubna dee.
waxay tii sidaa tahay gudgudamada iyo miishmiishle galabsaday baad isaga maxdumaysaay daad baa la moosaay mulshad iyo tog baa tahay mishaartaas tahay maa dhawafuyna haddaba caydu maadh maahe mabda iyo qur-aan maahe maaliyo adduun maahe maskaxdaadu dhagax maahe sheekada macaaneeyo maaha maaha iyo tala iyo halxidhaala meel mara iyo urog midab kaloo wacan ka saar dee riyahan iyo guurahan iyo waxano wax kaloo dee la qaadan karo haddaba sheekada aan urogna bayti nagada buur iyo ri iyo hal iyo hawd iyo oomaraadii raggii ka soo gelayaan halkaa ma ahayn adigu waa meel dambe ka soo gelasoo gelayaan taa wuxuu kaga jawaabay wax la yidhi duqguunoo cimri gaaday baa yidhi geel hawryal soo qaadiyo geesa dhiig labaysiga guga iyo tigaadi miyay soo gablooleen oo imikaad garatay sheekadu inay kugu gurracan tahay haddabaan uguulkama daba golayaasha qaadhkooda iyo gabar macalin doonaysa halxidhaalo googo-ona aanan gura fogaynayn ka jawaab gobaadi ma taqaan gobaaday geedka aan hadduu baxo weligiiba gaamiro goonyaha u kala fido neefka helin hadhow gala ama midhiyo goobaar haddana aan gu iyo jiilaal caleenta guudka ka tal iyo gabanlaanta faraqale ma taqaan gobaaday geesiga halyayga ahee goob kastaba hormuudka ahee isagaan xishood gubaya iyo xaqu gudanayaa jirin qofka quruu ka gaabsaday halka guudka kaga shuba ma taqaan gobaaday garcadaaga odayga ahee guurtinima ku odushaha ee guddi xaajo loo saaraya misna maragga aan gelin ma taqaan gobaaday inkastoo gudgudamada iyo maya gaaxday lagu shuba ama uu gargara baxo galka aan qof oomani weligii galaan darin ma taqaan gobaaday inkastaad gini iyo ha leedahay ama guuyo meel mara gashiga aadan bixin karin waxay inantii kaga jawaabtay alxidhaalaha markuu si toosan ugu muuqan waaye si dadban ayay uga jawaabtay waxay tidhi hadalka wixii shareeca ah ama shuqul magaalo ah ama gaalku shaabahay shaydaan buu kusoo qoray ama aan shaahid loo aragaa sheeko oday ka maqashe ka sheekey hadalkooda waxbaad suuminaysaa oo shabakad baad dhigaysaa shiikh baan u leeyahay waxaa odayaal baa loo geynayaa wixii ka noqdaa shiikh baan u leeyahay hurroo markaa yar dareemay inantii inay yar simbiri raxato alxidhaalihii aanay sidiisii uga jawaabin ayaa haystii kusoo noqday wuxuu yidhi cambaroy amuurtiiyo soo af xidhantay heestii muddada dheer aloosnaydo ubaxi wakaa dhacay oogadaada saaraayo awal horeetaba waan ogaan awalba dumar waan ogaana fudood waxay tahay adaan aarmigii sidan aarka looma jilib dhigo urku bugla shaacariyana walawaloo kalena adigii yasaaga iyo udubcad looma soo diri wax badan baan ku yidhi edebsi xaqigii ku aasa ayaa ku yidhi aadun baa ta ilan ha kuu baneeyana iga rogadhe oodaha markii kuu jiibanayo qoslaya laabta kuu garaac iga furadhe halxidhaala inantii markaa hees bay tirisay runtii kooban laakiin caanbaxda iyaduyo heesta ugu caansanayd ah waxay tidhi reeraha warkood ma qabsado waxaan ahay waruma haysidi dawliskii walwaaleed iyo yaan wagarad kula go-inay ina walan walow joogka ila warba ima haysid waxaan ahay iyo inaan sodohahay inaan ahay inaan doonanahay in lay qabo ina wuxuu yihi ma markay wadee cawdaya xaajadii wuriiriday baad weerixisay reeri haddaba laguma wirsado qof waktigu tumaatiye reeraha warkood helayo annagaaba wadaniilay wacaysaadan weeyaan waxun laguma sheegin adigana warkaa helayo xogogaalku warisay way waalan tahay mooye warsankaama sheegin annagoo darta hadalkeedii waxbaa iga biriqiyii adigaa wadada fura wiil hadduu ku guursaday oo weyda geel ku dhaafsaday oo welina aanad aqalgelin ma weeluuni leeyahay baad weligaaba boqol geeliya waaye laga bixiyo waktigu kaaga lumi jira ilay halkaasuu ka daalacday waxaan ahay waruma haysid buu wuxuu ka qaatay inay leedahay waan doonana waxaana ii sheegan markii aan u tagay inay markaa doonanaydo ninka markii dambe guursada ay gabadhu doonanay geel yarada iyo qoryo iyo markii dambe laga bixiyay ha wuxuu leeyahay haddii marka horeba aad doonanayd ma weeluuni leeyahay baad weligaaba boqol geeliya waaye lahayd bixi waktigu kaaga lumi jira maxaa riyahayga iyo